علن سيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدن وقع صبتهاي مع السند كسود وادا ورر كيو قدن بي يحوك حساسية مدح ويني هوري صوماليا محمد عبدالله فرماجو أمر علوسي يتالي فرحان قرول إيا قرشاها عصب إلا دونيو مدحوينها مدحليت كيس الرسمي قاها يدا ماضي محمد عبدالله فرماجو ايا وحا الله شيغي انو دذال بدان كبحينا يسيدي اللوهر استاقي لها حلبانا دلقو صوت دورتي دقمد عيل واخس لمركاسين اقبي اهم بشهادة دلسيي وحا او فرماجو حل ساري ارين تا حلبانا داسي انان لدارين او لغهور استاقو انا يحارون تا بارلوان كتاقان لامها امنiga قاركود او مركاني سياسة دكو نحملمي ila wareeddu muhiim ah ayaa sheegaya in taliyaha booliska gobolka Banaadir ex al-shabaab dhagar qabe Farxaan Maxamuud Qaroole ayaa la amray in baarlamaanka laga hor istaago xilibanada 16ka ah ee ceel waq laga soo doortay warar ayaa sheegaya in taliya Farxaan uu isna amar siiyay sargaalka amniga xarunta baarlamaanka gacanta ku haya oo lagu magacaabo gaashaan la dhahay Cabdi Maxamed Cali iyadoo ay jiraan tuhunno badan oo laga qabo in qaarijin siyaasadeed la isku maleego xilibanada qaarkood ayaa walaac ka muujiyay inay amnigooda u baqayaan maadaama ay shirqoolo filla Soomaaliya maleegayso ka warhayaan taas oo culayskeeda ay leedahay haddii aanan laga taxadirin kalfadhigii ugu horeysay ayaa madaafiic lagu soo garaacay xarunta baarlamaanka federaalka Soomaaliya qalqal amni oo xoogan ayaa haya baarlamaanada cusub safarka uu ku aaday maanta raisul wasaare Roble dalka Switzerland iyo arintani waxa isku soo beegay ayaana la ogeyn xilliga gudiga fiida ay amar ku bixiyeen in xilibanada wata shahaadada si degdeg ah loo dhaariyo ilaa shalay waxa jirtay guux ka dhashay xilibana uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada Cabdullaahi Carab ahna saaxiibka ama garabka midig ee raisul wasaare Maxamed Hussein Roble loo diiday in la dhaariyo maadaama uu ka mid ahaa xilibanadii jimcihii lagu doortay degmada Ceelwaaq مدحويني هوري صوماليا محمد عبدالله فرماجو ايا جمعيه وريكتا وصو ساري قبي اهامبا وحبا كمجران كغد لغي دورة شدع الواق يو قربها الرأي لغو كلاقبانا يو اسلامر كاسنا اي وحعود اهي كو يهلن دونين بارلبان ككو يو طوانات اي صوماليا سيكستبها اهاتي قرشو ينحاليس اه اي دقيان فيلا صوماليا دينا عكال رئيس الوزارة صوماليا مدن محمد حسين روبلي اي وفدي اوه قامين ايا ايا مانتو وعنبا بحي مقالة جنيفة دل كاسي سويسرلان وحانا قرون كاكو سيسا قوتي اي حبنا كاترسان قوله هيسا وزير دا روبلي ايا جنيفة اوغا قيبقال ايو شر عالمي اه اوكو سابسان ابارة هبا ان اي كجرة جيسك افريكا سيگار احنا ديرا دا لوغو سار ايو حالة دا ابارة اي صوماليا كجرتا شركة ايا وحاسي دوكالا كخيبقال ايا مدح سرسار ايو وزيرا ككالا سعودة دلال كاديخ بحيا شاهي ايوغونا لغو عسومي shirkaasi oo hal maalin socon doono raisul wasaaraha madasha ka jeedin doono qudbad dheer oo uu kaga hadlayo xaaladda bini'aadinimo ee Soomaaliya gaar ahaan sidii loogu gurman lahaa dadka tabaaleysan ee abaartu dishay sidoo kale waxaa la filayaa in raisul wasaaraha uu kulan duceedyo la yeesho mas'uuliyiin iyo madaxda hay'adaha ee ka qaybgalaya shirka Geneva isaga oo kala hadli doona arrimaha Soomaaliya oo ay ugu horeyso doorashooyinka haatan socdo xukuumadda Soomaaliya ayaa muujinaysa sida ay uga go'an tahay in indhaha beesha caalamka lagu soo jeediyo xaaladda abaareed ee dalka ka taagan si loogu gurmado shacabka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen abaaraha ka jira qaybo ka mid ah waddanka safarka raisul wasaare Roble ayaa ku soo beegmaya xilli xasaasi ah isla markaasina lagu jiro dhammaystirka doorashada maadaama uu yahay mas'uulka ugu sarreeya ayna weli caqabado ka jiraan doorashada gaar ahaan arrinta gobolka Gedo ee haatan ka sii dareysa isla markaasina madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doonaya inuu hor istaago dhaarinta xildhibaanadii laga soo doortay Ceelwaaq raisul wasaare Maxamed Hussein Roble ayaa si toos ah u soo dhaweeyey una hambalyeeyey xildhibaanadii lagu soo doortay Ceelwaaq isla markaasina ku garab istaagay in kuwaasi si sax ah loo dhaariyo kaarka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ahna la siiyo dhinaca kale doorashada kursi ka mid ahay golaha shacabka oo ka dhacday magaalada Jowhar guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle ayaa magaalada Jowhar maanta ku qabtay doorashada kursiga Hob Ever Ever 9 kaasi oo ka mid ahaa kuraastii ugu dambeysay ee taalla magaalada Jowhar kursigaani ayaa waxaa ku tartamayay Cali Xasan Ibraahim iyo Cabdi Sattar Cabdi Salaan Xasan Barsane oo kursigaani hore ugu fadhiyay balse waxaa ku guuleystay Cali Xasan Ibraahim Cali Gab guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ayaa natiijada doorashada ku dhawaaqay ayaa sheegay in musharaxiinta ay codad ay u kala heleen Cali Xasan Ibraahim Cali Gab 67 cod halka Cabdi Sattar Cabdi Salaan
حسن برسانة او هلي صدوني سدح عد وحانا هل كاسي هل لابي هل عد سيدا اي قد ديگا شيغين ما ملكير شبيلي ايا وحا او حرسن ان لقبت الدورة شد سدح كرسي او اي كوكال فديان وزير كي هوري امنيغا محمد ابوكر اسلاو دعالي وزير كي امنيغا اي حد عبدالله محمد نور صدن جر صدن مليان كرسيغا اي كاقيريو تي مرحومد امنة محمد عبدي فضلا دب او دا وركيني هوري اي علان سيدا ميديا حق حساسي الروبلي او ور عصوب كسو ساري دورة شد عيل واق اسلام مركاسينا سيوين او تاقي ريح اللي بانا دي هل كاسي كسو بحي سيدوك الرئيس الوزارة الروبلي ايا لكل مي علي قد لاوي يقدوميا كميل قاركا بارلمان كفدرالك سوماليا رئيس الوزارة جمهورية فدرالك سوماليا مدن محمد حسين روبلي ايا بوغا دي دم استركا دورة شد مقالة دا عيل واق هل كاس او لغو دورة اللي حي طبان كمي دا يحي اللي بانا دا قلها شعب كفدرالك سوماليا Robla ayaa qoraal uu soo dhigay buggiisa gaarka ee Facebook-ga ku yiri waxaan u hambalyeynayaa gudiga doorashooyinka heer federaal gudiga doorashada Jubaland iyo dawlad goboleedka Jubaland oo maanta soo gabagabeeyay doorashadii xilibanada golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay ahayd gobolka Gedo hambalyo ayaa leeyahay xilibanada cusub ee la doortay anigoo u rajaynaya in uu eebo ku garab galo mas'uuliyadda qaran ee loo igmaday doorashada ciilwaaq ayaa waxaa ka hor yimid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo doorashadaasi iyo tan garbahaaray labaduba ku qeexay sharci darro inkasta oo la tuhunsan yahay inuu isaga gadaal ka riixay tan garbahaaray Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray ku yiri qof lagu soo doortay hanaan khilaafsan heshiisyada doorashooyinka iyo xeerka lambar 30 ma yeelan karo xuquuq la mid ah xilibanadii lagu soo doortay hab waafaqsan heshiiskii 17-dii September 2020kii sidaas daraadeed kama qayb qaadan karo doorashooyinka gudoonka iyo tan madaxweynaha iyadoo aan la helin heshiis ay wadar ogol u gaareen madasha wadatashiga qaran si waafaqsan heshiiskii 17-dii September ama uusan soo saarin baarlamaanka 11-aad sharci wax ka bedelaya xeerkii baarlamaanka labadiisa aqal ay horey u saxiixeen ayuu yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya sidoo kale rais wasaare maxamed xuseen roble ayaa taa ugu jawaabayay isla markaasina waxa uu si weyn u bogaadiyay amaba uu taageeray xilibanadii ceelwaaq lagu doortay isla markaasina waxa uu yiri waa in si degdeg ah loo dhaariyaa xilibanadaasi sababta xilibanadaasi loo diiday ayaa lagu sheegay in aysan sugin 3 maalmood ka hor inta aanay qaadan shahaadada xilibanimo taasi oo habraaca doorashada uu dhigayo si kastaba ha ahaatee madaxweynihii hore ee Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo tan waa uu ku jabay dhinaca kale roble oo la kulmay madaxweynaha hir shabeelle iyo gudoonka baarlamaanka ku meel gaarka ah ee golaha shacabka federaalka soomaaliya ra'iisul wasaaraha soomaaliya mudane maxamed xuseen roble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka hir shabeelle mudane cali cabdullaahi xuseen guudilaabe oo ay ka wada hadleen dhammaystirka kuraasta golaha shacabka ee weli ku harsan hir shabeelle iyo qodobo kale dhanka kale ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa la kulmay gudoomiyaha ku meel gaarka ah ee golaha shacabka mudane cabdisalaan xaaji axmed dabana cad oo ay ka wada hadleen hawsha doorashada gudoonka golaha shacabka oo heer gabagaba ahay maraysa ugu dambeyntii roble ayaa hambalyo u diray xilibanada cusub ee lagu doortay degmada ceelwaaq iyo soo gabagabeynta jubbaland ee doorashooyinka golaha shacabka federaalka soomaaliya dhinaca kale dowladda kenya oo qunsul u soo magacaawday somaliland iyo safiirkeedii muqdisho oo la bedelay madaxweynaha kenya uhuru kenyatta ayaa dowladda soomaaliya iyo somaliland u soo kala magacaabay safiir buuxa oo fadhigiisa noqon doona magaalada muqdisho iyo qunsul xaruntiisa noqon doonta magaalada hargeysa ee maamulka somaliland safiirka cusub ee kenya u fadhin doona soomaaliya ayaa waxaa laga dhigay thomas wuxuuna bedeli doonaa lucas tumba oo sanadkii 2015kii kenya xilkaas u magacowday sidoo kale uhuru kenyatta ayaa benson u magacaabay qunsulka cusub ee kenya u fadhin doona magaalada hargeysa ee maamulka somaliland wasaaradda arrimaha dibadda ee kenya ayaa kal hore hargeysa u dirtay saraakiil uu hogaaminayay benson isagoona ku magacaawnaa madaxa xafiiska ilaaliyaha cilaaqaadka labada dhinac omama wasiirka arrimaha dibadda kenya ayaa dhowaan sheegtay in kenya ay ula macaamili doonto somaliland sida qayb ka tirsan federaalka soomaaliya tan iyo markii xilka madaxtinimada ee soomaaliya uu la wareegay farmaajo kenya waxay bilowday dagaalka diblomaasiyadeed iyo inay farageliso arrimaha soomaaliya iyadoo xiriirka labada dal uu mar walba xaalad kala duwan uu soo maray dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka